داوريالكو سو دوادا على سيدي ميديا فضلا هدي ادنو عصب تاي سبسكرايب صار كنت الكفر داور كي ودن بي شيخ شريف شيخ احمد مدحويني هوري صومالي افكا فورتي اسلام مركز سينا ييري هدي انا المدح هذا امين كجوكت اللي بدلين دالكا وحا او كجرا حاليس اسلام مركز سينا بربر ايوكو وجهان يها ايو يري مدحويني شيخ شريف شيخ احمد او لندن سو قاري ايا هذا الكاسي ييري اسلام مركز سينا ييري شعب او دالكي وحا او بدبادي وحا او بهان يها بدبادو sikasta waxa aad weerar culus ay ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa weerar culus ku qaaday madaxda hadda hoggaamisa ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Xaliis markaasii dadka waa in dalka laga qabtaa sikasta waxa ahaatay goob dheer ayay ku wadaan dalka Sheikh Shariif oo ku sugan magaalada London ee dalkaasi UK ayaa sheegay in maanta dalka uu u baahan yahay isbeddel maamul isla markaana laga doonayo dadka Soomaalida inay hormuud ka noqdaan isla markaasi ay badbaadiyaan maadaama ragga iminka talada haya aysan wax si fiican u wadin ee dalka ay ku wadaan god aad u sii dheer dadkii Soomaaliyeed inay isku diriyaan Sheikh Shariif ayaa ku baaqay in la beddelo madaxda hadda talada haysa maadaama laga waayay muxuu yiri maadaama laga waayay karti horumarineed oo ay uga gudbaan xaaladda halista ah ee dalka hadda wajahan yahay sida uu hadalka u dhigay maadaama dalkaasi London lagu soo dhaweeyay isla markaasina halkaasi hadal gaaban ka jeediyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya uu mugdi ku jiro loona baahan yahay inuu dhaco isbeddel degdeg ah maadaama ragga talada haya iminka ay mugdi sii gelinayaan dalkeena Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa dhanka kale xusay inay Al-Shabaab kordhiyeen weeraradii ka dhanka ah Al-Shabaab sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wadajir ah loogu midoobo dalka looga saaro ururka Al-Shabaab isla markaasina mashaakiintii Soomaaliyeed xasuuqaya oo iminka madaxweynaha filla Soomaaliya aan si caadi ah loogu jiifin oo qalqal amni ka jiro Sheikh Shariif ayaa hadda hayo xilka guddoomiyaha madasha xisbiga qaran wuxuuna si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda ay dowladda ku maamuso dalka isla markaasina aad ugu soo horjeedo asigoona iminka codsanaya in dalka laga badbaadiyo Sheikh Shariif ayaa ku guul dareystay labadii doorasho ee ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee ka dhacday waxaa midkii hore kaga guuleystay Xasan Sheikh Maxamuud saaxiibkiis oo halkaasi Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kaga guuleystay halka midkii ugu dambeeyay uu kaga guuleystay madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhagta dhiigga u daray isla markaasina kaga guuleystay waxaa macquul ah la leeyahay soo laabashada doorashada saddexaad oo is sharixi doona Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inuusan halkaasi biyo ka tabag doonin maadaama labadii mar oo horeba laga soo guuleystay si kastaba ha ahaatee weerarkaasi ayaa iminka imaanaya kadib markii uu magaalada London booqasho ku tagay si kastaba ha ahaatee arrintii kasoo baxda iyo warar kale haddii uu soo saaro dib ayaad ka daawanaysaan daawada nala joog oo daawo subscribe saar cana sida media dhinaca kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kayre oo kala diray guddigii doorashooyinka galmudug isla markaasina gabi ahaanba ooda ka qaaday guddigii xalinta khilaafaadka ee maamulka galmudug ayaa la kala diray wuxuuna amarkaasi ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kayre oo weli ku sugan magaalada Duusamareeb isla markaasina oo halkaas u jooga inuu galmudug cusub soo dhiso beelaha degan deegaanada galmudug ayaa laga qanciyay dhammaan tabashooyinkii ay qabeen waana arrinta keentay inuu soo baxo go'aanka ah in la kala diro dadkaasi Kayre ayaa sidoo kale amar ku bixiyay in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada ka dhiman baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug waxaana la og yahay in guddiga doorashooyinka laga sugayo inay magacaaban 69 xildhibaan ee hartay halkii alasuna hore usoo gudbisay jimcihii ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka galmudug ay ku dhawaaqeen liiska 20 xildhibaan oo ay soo xusheen ahlu sunna wal jamaaca waxaana la fahamsan yahay in dowladda ay ka shaqeynayso sidii ay doorasho ugu dhici lahayd waqtiga loogu talagalay isla markaasina ay doonaysa inta xilka dowladda Farmaajo aysan u dhammaanin ee galmudug halkaasi kasoo baxdo xildhibaano taageersan iyo odayaal taageersan madaxweyne taageersan si hadda mustaqbalka ama 12 bilowgeeda ay ku soo laabtaan nabad iyo nolol dhowr jeer ayaa lagu fashilmay jadwalkii doorashooyinka galmudug waxayna guddiga filayaan hadda in kulamada ra'iisul wasaare Kayre uu la yeelan doono ahlu sunna wal jamaaca iyo odayaasha dhaqanka ay wax badan saxaan isla markaasina ku guuleystaan gebigoonba inay dhisaan galmudug cusub sida la ogyahay guddiga waxay ila xog ogaalaya u sheegayaan in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan 69 xildhibaan ee ka hartan maamulka maadaama guddiga farsamada maamul uu dhisinta galmudug ay aqbaleen liiskii xildhibaanada ay soo gudbiyeen ahlu sunna wal jamaaca si kastaba ha ahaatee iyadoo halkaasi ay ka socoto waa xiisadda ah in laga taago galmudug cusub oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kayre jooga ayaa iminka waxaa soo baxay labadii bil ugu dambeysay inuu galmudug cusub ama galmudugtii hore uu dhisayo madaxweyne Xaafis isla markaasina xalay xilligii hore waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay sidaa warkayna aan ku soo tabinabo inuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo cusub isla markaasina kasoo horjeeda kan maamulka dad badan ayaa waxay dhahayaan madaxweyne Xaaf
مفوضو أيو أول الجيدة مس وحسحتان أيو أول الجيدة بنك كله إيمين كورس وضحي أي شيء يا إن مدح وين حاف أما ما أقول كل مود جاي هرجبي أهم بنجيدو دي أكونا دي أي كل حياة لحيرة إسلام كاسينة أو تلاقي قاري أو ليري عندنا وح كلام بيحكي كتو سلا أيانا لقول أنا قبتي مدح وين حاف أو إيمين كل اللي هاي أكونا دي سي ولا حكيي أو وح حكيي دولة دا فدرة الصومالية هكذا كده ونسوا على سيد ميديا فلنا الجو مدح وين هما مول قبليت كل مود أحمد عالق لحاف يا حلي xil dambe magacaabay guddi doorasho cusub maalin kadib markii uu ka soo horjeestay dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweyne farmaajo qoraal uu soo saaray xaafa ayuu ku magacaabay guddiga oo ka kooban 11 xubnood waxaana uu amray inay soo xoroodaan ugu dambeyn 12 bishan Janaayo isla markaasina ay soo xulaan xildhibaanadii matali lahaa maamulka cusub ee galmudug madaxweyne xaaf ayaa sidoo kale guddiga faray in guddoomiye iyo ku xigeenka doortaan ugu dambeyn 12 bishan Janaayo isla markaasina taasi ayaa si weyn looga yaabay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka ayaa si weyn ula yaabtay xilligan oo doorasho ay ka socoto dhuuso mareeb iminka uu madaxweyne xaaf uga dhawaaqay kalkacyo taasi oo la yiri waa foola kale oo cusub iyo arrintii ama danihii laga lahaa galmudug oo guddeer gashay magacaabistan ayaa timid maalin un kadib markii uu xaaf uu sheegay inuu isaga tixgelinayo dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah ee dowlad goboleedka galmudug oo dib ula laabtay awooddii oo horay ugu wareejiyay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya sidoo kale xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeenada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15 bisha janaayo ee 2020 guddiga maamul dhisidda galmudug ayaa shalay aqbalay 20 xildhibaan ee ay soo gudbisay ahlu sunna wal jamaaca taasi oo u muuqata inay ugu dambeyn xalin doonto khilaafkii ka dhexeeyay dowladdii ahlu sunna wal jamaaca balse tallaabooyin kale oo qaaday xaaf ayaa mugdi cusub gelin kara xaaladda galmudug isla markaasina ra-iisul wasaare khayro oo ku sugan yahay magaalada dhuuso mareeb isla markaasina uu doonayo inuu dhidabada u taago galmudug cusub si kastaba ha ahaatee xaaf ayaa iminka waxa uu ka soo fuucay meel aysan filanayn dowladda federaalka soomaaliya naxdin iyo jahwareer xoogdan ayaa ka socda maanta xafiisyada fila soomaaliya isla markaasina qaylo dhan ayaa soo bixi doonta hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya waxay ka yeeli doontaa lama yaqaano madaxweyne xaaf oo iminka gaalkacyo nicyihiisa lasoo baxay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey sarkaal ka tirsan puntland oo lagu dilay foosaaso islamarkaasina dabli hubaysan ayay xabada ku fureen nin mas-uul ah faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay koox hubaysan ay ka geysteen magaalada foosaaso ee xarunta gobolka bari dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in loo geystay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka puntland oo ku sugnaa bartamaha magaaladaasi foosaaso marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray ciise ducaale sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay islamarkaasina ay sheegeen in ninkaasi xabado badan lagu furay wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa bistooladaha ay goobta isaga baxsadeen falka kadib islamarkaasina ninkii halkii uu ku nabaxay sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowlad goboleedka puntland ayaa gaaray goobta iyagoona baaritaan kooban ka sameeyey halkaasi ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka magaalada iyo saraakiisha amniga oo la xiriirta dhacdadaasi isla markaasina sargaalkaasi lagu dilay sidoo kale ma jirtay weli wax sheegatay ama shabaab maysan sheeganin ilaa iminka ninkaasi halka lagu dilay muddooyinkii lasoo dhaafay amniga boosaaso ayaa faraha ka sii baxaya waxaana ka dhacay falal liddi ku ah nabadgelyada kuwaas oo u badan dilal qorshaysan isla markaasina dadka dilaya ay goobta iskaga baxsanayaan si kastaba ha ahaatee dadkii raggii falkaasi geystay ayaa iminka waxaa la leeyahay goobtii waa iskaga baxsadeen dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii golaha shacabka ee maanta islamarkaasina subaxan ay wada kulansan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 4-da bisha 1-da 2020 waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ajendaha kulanka ayaa ah kow u codeynta heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan labo akhrintii saddexaad ee wax ka bedelka sharciga duulista rayidka ee hawada xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga duulista rayidka ee hawada ee dalka soomaaliya isla markaasina la doonaya in maanta gabi ahaanba lasoo dhameeyo lana ansixiyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo sabtiya uu jiro kulanka baarlamaanka soomaaliya marka ay soo xaadiraan
isla markaasina qodobadaasi loogu doodayo. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hor yaallo qorshe aad iyo aad u weyn, isla markaasina waxaa laga yaabaa inaba shan fadhi oo keliya oo ka harsan yahay xilligoodii December sanadkan ayuuna dhacayaa xil ay dhacayaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya. daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media. Fadlan subscribe, saaro oo kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey.